gudida doorashooyinka madaxa banaan ee heer qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya oo socdaal ku jooga magaalada Garoowe ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalkoodan. Xaliimo Ismaaciil Ibraahin ayaa ka tibax bixisay ujeedka ka dambeysa socdaalkoodan ay ku marayaan gobollada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama dhibic 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan ku soo dhaqmeynay inana soo gaarsiiyo heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelino dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020. Guddigu ujeedadiisa ugu weyn waxa waaye waddankan inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, doorasho awood u siinaysa shacabiga Soomaaliyeed ama qofka shaqsiga ee shacabiga Soomaaliyeed ee gaaray inuu cod bixiyo in awooddii asaga gacanta loogu soo celiyo si uu u doorto berri cidda u talin doonta ama hoggaanka siyaasadeed u qaban doonta dalkaaneyto. Waa awooddii oo koobneed laakiin hadda la ballaarinayo oo ummaddii la gaarsiinayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay midoobaan sidii looga bixi lahaa nidaamka qaybsiga hadda aan ku dhaqano looguna guuri lahaa tartan asxaabeed. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeennu uu gaaro barwaaqo iyo baraaro iyo mid meesha aan hadda joogno ka sii badan kana sii wanaagsan. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.